Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Magacaygu waa Shamso, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka ugu weyn hadaba. Een isbitaaladan waxa waa qofka bini'aadamka meesha noloshiisa lagu badbaadiyo, qaarna way ku dhintaan, qaarna farxadan la qaadanaa markii xanuunsan yihiin iyo markii faraxsan yihiin. Markii dhintaan, waalidiintooda tacsida la qaybsanaa. Haddaba qisadan markii dhacaysay, aniga meesha waan ku cusbaa, 3 bilood unbaan shaqaynayay. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa meel la yiraahdo emergency ward. Waxaa naloo keenay gabar jacayl dartiis gacanta isaga qashay oo faleembo ku socotay, iyo nin galay shil gaari oo aad dhaawac u soo gaaray oo dhuunta xataa wax ka gaarin. Haddaba sheekadana u soo noqono. Sidoo kale waxaa jiro wiil la yiraahdo Yaxye. Wiilkan dhaawac badanaa gaaray, macnaha uu isdhaawacay, asxaabtiisa meeshaan keenay. Sidoo kale gabaruu jeclaa, gabadhiyaa ku daadisay, gaari xiimaya ayaa ku dhacay oo bas ah. Haddaba wiilkan waxaa soo gaaray dhaawac maskaxda ah, dhiig badan oo ka daatay, waalidiintiis aad bay u weynayeen. Aniga iyo dhaqaatiir kale qaliin aan ku sameynay, laakiin waan ku guuleysan weyn. Wallaahi aad baa uga xunnahay, wiilkan waa badbaadin weynay, dhaawac fara badanna wuu gaaray, koomuu galay, wuxuuna jiraa 14 sano. Waalidiintiisa ani ii xilsaareen iyo dhaqaatiir kale inaan ilaalino. Haddaba anaka waajibaadkeenna sidana loogu talagalay ayaan u gudanaynay, ilaahana la garab galay. Wiilkan la yiraahdo Yaxye indhihiisa laga cabsan jiray, hal il way caddahay, hal ilna waa guduud. Haddaba markuu seexdo kale wax dhibaata maguma hayo, laakiin markuu soo kaco iska qayliyaa mararka qaarkiis. Ana sheekooyina uga sheekeeyaa sida hodan online oo kale, qisooyinku soo gudbiso, nin kuuriyaana sidaani sidaan ku dhacay, lanka u damiyaa marka dambana. Waxaan ku iraahdaa war habeen wanaagsani oo halgu arko, hayga tegin uu dhaha ama uu qeylina aan ku soo noqon. Wariyaha mandhacoyo, mandhaco dhale, maxaanoo waalaysaa, alaqa qeylinaysaa, wax ku dhala cune. Wah, hooyada abbaa lacag fiican inina siin ma umalaysaa, aan kugu daawin. Maalintii dambe waxaa u imaaday macalinkii oo wax baraayay iyo caruurtii oo macnaha wax la dhiganayay. Wariyaha uu seetaani oo dhaawacsuu ku gaaray, marka macalinka gacanta markuu ka qabtaba, wiilkan shoog uu yara qaaday, mashiintii oo wax baaraysayna aaday u ordaysa. Anaka shaki galay, wuxuu ku yiri Waryaxyo waa ku xiisnaye, ilaa caafimaadka ku siiyo, waa ku sugeynaanayo. Haddaba 10 daqiiqo kadib markii baxeen macalinkii, ninkan wadnaha zaa'id u shaqeeya, xitaa wuu qeyliyay. Dhaqaatiirta daaweynaysa soo oroday, markaasuu wax yari wanaagsanaaday. Sida hore hadda wuu dhaamaa, sheekooyinkii wixii aa weli u sii waday. Waxay ahayd 8 saac oo habeennimo, mashiinta qaxwaha anoo ka shubanaya qaxwaha qeylo dareemay. Waxaan dareemay qeylada inay ka imaanayso qolka 1402. Waxaa isku dayay inaan furo, laakiin uu ii furmo waa albaab. Ilaan waxay ahayd Miss Bama. Miss Bamana waxaa waa wiilkan hooyadiis. Oo, maxaa kugu dhacay albaabka? Maxaa wax xiratay? Naga fur. Dhaqaatiirti kala u wacay. Miss markaasa waxaa la keenay furo oo isbeabaad ah. Gudaha markaa soo galna, waxaa aragna ma rumaysan karno. Wiilkan Yaxye la yiraahdo daaqada intuu jibiyey ayuu rabay inuu istuuro, hooyadiisna dhaawac fara badan u geysta. Iska kee dhaaf, maandhow caddiyay, waa boodaya, waxaan timaha jaalaha la arkaa, dhiiggaana ka socda. Waa ku dilaya, feeraa kaa badinaya, miska kee dhaaf.
hooyadiisna ishi dhan uu madoobay. Aniga ma rumaysan karo wixii dhacay. Hooyadiis waxaa la keenay qol kale oo dhakhtarka ka mid ah sida loo daaweeyo. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay yiraahdeen Naheeda Shamsoy cirbada dheereed oo gariga lagu duray noo keen ninkan shaqaan ka qabanaynaa. Waxaana uu qeylinaa war sii daaya maxay garabti. Ilaan wiilkan Yaxye markuu macalinkiisa u imaado ka daray sababtoo ah macalinkiisa dhibkan dhan ka dambeeyey oo dhaawacan xataa inuu soo gaaro. Asagaa mas-uulka ahaa maalintuu gacanta ka qabtay uu dhibkan dhan bilowday. Macalinkii waa la soo xiray nasiib wanaag. Wariyaha Mandhacyo waa maalinta bixileed. Maxaa dhacay? Wajigaada farxad ugama jeeday? See wax u jira? May waa ku mahadsanta wax walba ay qabatay, waana kaaga mahad celinayaa. Markii dambe aabbihiisa u imaaday, wiilkaana waa la kaxeeyey. Anigoo raba inaan sii baxo, waxaaba arkabo taleefan soo dhacay fariin. Markaan qabtay taleefankii, waxaa ku qornaa waxa ii dirto waa sameeyey. Sidoo kale waa ogahay inaa rikaatiinaysta Mr. Coral. Suu darajadaada u sareeyo, adna scholarship u qaadatid. Waa ogahay inay xiriir idinka dhexeeyo, haddana aa isku dhaxsantid. Markaasa wuxuu yiri waa ogahay aniga xataa inaa irikaateynaysid sawirada iga qaaday, hadda ii soo celi aniga naxdin. Hooyadiisa imaaday wiilka Yaxye waxay tiray wiilkayga taleefanka meeshu ku ilaabay isay gacantan ka saara. Ilaan taleefanka waxaa lahaaba Yaxye xuma. Aniga yaab hortalo cunuga muxuu sameeyey saan dhan maxaa loogu rikaateynaya. Asagaa rikaatid geysta miya oo sawiro dadka qaada. Taleefankii uu fiiriyey uu soo fiiriyey oo chill ayuu igu yiri wuuna baxay. Aniga yaab waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabe Laiga Saara waana ku mahadsantid daawashadeenna. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I'm